furitaanka dalada Sanaabil oo u taagan horumarinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo macaahida diiniga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadiin, macallimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada waxayna dhammaantood aad u bogaadiyeen maamulka sare ee dalada Sanaabil iyagoo tilmaamay in aad loogu baahnaa maadaama ay sare u qaadayso tayada barashada culumta Qur'aanka Kariimka arrinta marka raabitadu ay u istaagtay ee ah Qur'aanka barashadiisii iyo qaabkii dadka loo baray in la hormariyo iyo in la isku xiro qofku meeshii uu ka baran lahaa culuumta sharciga ah iyo dugsiyadii Qur'aanka ahayd waa arrin muhiim ah oo asaasi ah waana meesha ummaddu ay ka hormari karto oo bulshadu cilmigii saxda ahaa ee asaaska ah ay ka baran karto waxa lagu farxaa runtii waxa ah markaan waddanka ka tegay hadda faariiq u dhaxay macallimiinta iyo academic noqdeen oo jimcay iyo khamiis iyo habeen iyo galab iyo waqtiyaal ay wax kororsadeen culuumtii ay hormartay cilmigii Qur'aanka iyo uu hormaray runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo waana wax ay tahay in la sii hormariyo lagu dhiirigeliyo macallimiintu inay juhdi ku bixiyaan dugsiyada dalada hoostagahay waxaa la idinka rabaa daladiina inaad aamintaan sababtoo ah dalada idinka macaamiil u ah oo customer u ah idinkana ardada macaamiil idin ah haddaad is aamintaan cidina hor istaagi karta ma laha sharciyiina iyo waxbarashadiina yaa waxay noqon doontaa midda dalka u sarreysa insha allahu tacaala maadaama aad ku midoodeen qowlkii alle iyo dhammaan culumtii diiniga ahayd oo ah kuwa adduunka wax ilaahay uu keenay wuxuu ugu qiimo badnaa gudoomiyaha dalada waxbarashada ee Sanaabil Cali Xasan Axmed oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka shaqeyn doonaan dalada Sanaabil ma ahan dalad dowli ah mana ahan dalad ay leedahay xisbi gooni ah ama dalad urur dabada kula jirto taasi micnaheedu waxay tahay inay daladu ay tahay dalad hadafkeedu uu yahay in la helo rafci iyo kor u qaadis dhammaan waxbarashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa intaba daladu sidoo kale hadduu Alla idmo dhammaan dadka si siman ayay ula dhaqmi doontaa Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho